سيدادا أبريل كهر وحال ويرانا يا مدحتو يدا دكدا يوليبا إلى بوركا عيضونا لدياريه عيدا ما آدو حبضا كدب كلان مقدشا يكوية شان دو قيدا دقن كهوية وحي عيدا كيهو قيبسدين قبيل قبيل سيدا ميسالاهان هبر قدير أبقال قال جعل مرصدي حوال شيقال يوليبا لفها هوية اوكال بحان وضياشا وقو سامين تبضان دقن كي مقدشا وحيشاقين حديد دقال كاسي فرماجو يكوح ديسا قرب اي كسو سيان اميسوب ان دقال كي كدري دونان كورانتي وعنا واناكسان اقيارتا اوضا ان كسا حبنا يو ايد الكيمبا ميرو البوها الجوكتان وحايد اللينا وقت قايدين وعنادو دمان تيمبا موقالك اللي قرية عيد والبا موقالك اللي قرية ساو عن الله سبحانه وتعالى ان كبر ينا امور الى ذا الهي نوسالة الهي سبحانه وتعالى ان اولاد دو بركة يا انت اولاد دو ان كان الهي اولاد باريا هسي انت قور دو ان كان قور واناكسان المستقبل واناكسان يبوين هسيو غوف البا موقالك الشير تكو قبتا اللي قرية انا وحا ربي سبحانه وتعالى ان كبر ينا ملء الدنيا يسفل انه الهي سبحانه وتعالى او سيا دنبقود يدنبقو والدك انا يا بولا فرب سبحانه وتعالى انا وكو عزوما جنه الفردوس الاعلى حاسد كو على انه ايوه من شر حاسد اذا حسد الحاسد لا يفلح باذن الله الكريم وحكو دبين اي هوغي قصاره ربي سبحانه وتعالى انا هجاميه دعاده هسي امه الصوماليين muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada muqdisho waxaa gulamo gaar-gaar ah ugu socday odayaasha dhaqanka ee beesha hawiye kuwaasi oo laga soo xulay odayaasha dhaqanka ee saameynta ku dhaxlay beesha hawiye waxana odayaasha dhaqanka ganacsatada iyo waliba qayb ka mid ah siyaasiyiinta beesha hawiye kulamada isdaba jooga ay yeelanayeen beel walba lagu qoray in ay keenaan ciidamo waxana wararka ay tilmaamayaan in ciidamadaasi la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo hadda 12,000 oo dhalinyaro ah kuwaas oo laga soo kala xulay beelaha hawiye uu qaybsamo kulankii ugu dambeeyay wuxuu dhacay 8 Maarso ayadoona la kala qaybsaday ciidamada iyo waliba dhaqaalaha uu ku baxay waxana hadda la sheegayaa in ciidamadaasi ay gudaha u soo galeen magaalada Muqdisho waxayna ciidanka ay u badan yihiin kuwa ka tirsan ciidamada xooga iyo waliba dhalinyaro متطوعين oo la qoray lagana qoray beelaha hawiye dhaxdooda ujeedka ciidankan loo qoray waxay tahay iska xureynta tiimka uu hoggaaminayo maxamed abdullahi farmaajo iyo saaxiibkiis fahad yasiin kuwaas oo doonaya in dalka qaab qasab ah ay ku haystaan isla markaana waqtigan ay sameeyaan muddo kororsi 2 sano ah dhammaan odayaasha dhaqanka beesha hawiye ayaa ka qayb galaya kulamada isdaba joog ah ee ka dhacayay muqdisho kuwaas oo lagu qoray in ka badan 10,000 oo askari oo lagu talagalay inay ka hortagaan duminta sharciga isla markaana in farmaajo xoog uu ku sii joogo aqalka madaxtooyada Soomaaliya wabar socdaal wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee ugu saameynta badan beesha hawiye wuxuuna maanta shir jiraa'id ku qabtay gudaha Muqdisho wabar socdaal wuxuu tilmaamay in la diyaariyay dhammaan ciidamadii ay isku qoreen gudaha beesha hawiye dhexdeeda isla markaana 8 Abriil ka hor ay weerari doonaan ciidankaasi dekadda ee la boorka iyo madaxtooyada wuxuu kaga digay ciidamada amisom iyo xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xalanle in garab ay siiyaan farmaajo haddii garab ay siiyaanna ay ku dari doonaan sida uu sheegay wabarka guud ee dadka caasimadda ku noolee muqdisho wabar socdaal wabar socdaal shirka jaraa'id ee ku qabtay muqdisho wuxuu tilmaamay isla markaana si aan leexleex lahayn uu u sheegay in maxamed mursal talaabo ay ka qaadi doonaan hadduusan ka waatoobin falalka qallaasaha ee uu ka wado magaalada muqdisho laakiin wuxuu hoosta ka cariiqay farmaajo inuusan lahayn xal aan waheen in dalka in laga saaro xoog ama dalka in laga saaro qaab xoog ah wuxuuna tilmaamay in la arki doono 8 Abriil waxa dhaca wabar socdaal wuxuu kutaab ku maray in 8 Abriil ka hor in muqdisho uu ka dhici doono dagaal laskaga xureynayo farmaajo iyo fahad yaasiin ila kaloo xoogaal oo aan helay waxay xaqiijinayaan in muqdisho shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey kaasoo la doonayo in dagaal lagaga saaro madaxtooyada maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii waqtigiisa uu dhammaaday isla markaana doonaya waqtigan in xoog dalka uu ku maamulo asoo isla markaasi koobiyeenaya adeerkiis 1991 muqdisho qaabka xoogga ah lagaga saaray maxamed siyaad barre sifaha farmaajo waa mid ku dhisan tigteetarnimo ayadoo isla markaasi farmaajo uu diiday ama uu laalay dhammaan sharciyadii dalka waxaan rabaa hawiye 4 sano maxamed cabdullaahi farmaajo waa ka dhacday 4 sano kadib doorashada dhici jirtana waa la waayey waxaan rabaa hawiye 8 Maarso waa ballan hawiye 6 meeloodan wax ku qaybsanay waxaan rabaa wixii uga aadanay muddulood waa la diyaarshay inaad wixiina diyaarsatiin maxamed cabdullaahi farmaajana iska kicin
sida ay sheegeen way dhadhan yihiin wixii beelaha kalena muduloodna waa diyaar garoobay. Waxaan rabaa marka maadaama la diyaar garoobay inaan iska kacina nimanka ninkaas wixii la safto lasoo safto hadda inaan lala safeynan aaminsanaa, laakiin wixii lasoo saftana waa lagu diraa ama Amazon ha naqato, amba ha naqato Ingiriis, amba ha naqato ilaahay ama hadda leh Turki. Wixii maan Cabdullaahi Farmaajo aan ku korhayay nabadgelyadiisa la dhacay oo nagu celinayo le waa inuu ku korhayay na waa lagu diraa ballan waa. Waxaana dagaal ka bilaabaa haddii ka sokaxa loo waasiyada Afriil dekadda iyo Elaborka iyo madaxtooyada illay saddexdaas waa saddexda maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isku hadlayaa saddexdana ma leh. Cabdullaahi Farmaajo garbaariina ma leh, garbaariina ma joogiyo, ilaahay ma hadda leh ninkan madaxa allana oo maxamed mursalana buurha kaba ma joog. Hadday wax kordhisiisaan iyo bay dabageystaan buurha kabo iyo garbaariya isku darsadaan iyo koonfur galbeediga waxay rogsay Soomaali 4.5 ku qaybsatay, haddana maamul goboleedyada wax ku qaybsatay. Maamul goboleedyadana ilaahay ma hadda leh nala male oo maxamed mursal iyo Farmaajo nala male oo sheerkoodu mali nagu ma ah, qabiil ahaanna wax nala male. Marka hadday wax ku kordhisaan inay meeshoodu tagaan qaba aniga diyaar garowga aan diyaar garownana siyada maarso siyada Abriil ayaa la arkaa inay wax la diyaar garoobay iyo inaan diyaar garoobin. Maalinta ninkii la safar rabay maalinkaas maxamed Cabdullaahi Farmaajo hasoo buuxsha booska ka soko ha diyaar garowyo. Hadday Amazonta Amazon inay meesha asuuyadu ku haysaan aaminsana Amazon maalinkaasan kale ugaahayna hadday xabadu bilaabato inay gaar uga baxdo magaalada inta ka baxda meel geesa tagto.